داود، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كسو دوه مركز برامج كده ارمها سياسه قرقاد ميديا وقضبه وررك ساكا انا كسو قادن دونانا وحا اوو واوي دوله فدرال الصوماليه يا ساكا عيدمه وحي وداب وشي غوبلك غدو هلكاس ولا شي جناي حيسده كجرتو دنكا كلنا حليبانادا كسو عروضي حزبي هيم لقرن ايا وحا لا شيغ ان حل لكم من مدحمن فرماجو كو اسو هيشيز غونيا لا غلي هيد السعوديه كان وحا اي غبي هان بجوجيساي مدته دوده howlgelintii ku aadanayd baasaboorkii iyo waliba xarintooda iyo waliba sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay furnaanshiya xabsiga godka jilcu xillu xog badan ay arrimahaas ka soo baxayaan iyo waliba halista fairska dilaga heshiinaha ka dilacay oo adduunka ku sii kordhay qodobadaas iyo waliba qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa waxaan la socodsiin doonaa aniga oo Xasan qodobada wararka aan ku faahfaahintaana ku soo qaadan doonaa faahfaahintoodana waxa ka mid noqonaya wararka ka imaanaya gobolka Gada ayaa sheegaya in dawladda federaalka ay labadii maalmood ee la soo dhaafay ay daabushay ciidamo gaaray in ka badan 100 askari kuwaas oo laga dejiyay degmada Luuq gudoomiyaha xigeenka gobolka Gada Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq Al-Qaadi ayaa sheegay in dawladdu ay ciidamo ka dhisay Luuq isagoo uga digay dawladda inay ka horiso gobolka Gada dagaal dhig ku daata waxa uu sheegay in ciidamada la geeyay gobolka Gada ay gadaal ka riixayaan laba nin oo ka tirsan nabadgelyada Soomaaliya oo magacoodu ku sheegay Cabdullaahi Kulane oo ah kaaliyaha taliyaha Nisa iyo nin lagu magacaabo sidoo yiri Zakariye Al-Qaada ayaa sidoo kale sheegay in dawladda federaalka aysan jirin sharci u ogolaanaya inay soo magacaabo maamul dalkuna uu ka jiro nidaam federaal ah dawladda federaalka ayaa horay ugu guuldareysatay isku day ay doonaysay inay ciidamada Itoobiya ugu adeegsato doorashada madaxweynaha Jubaland ee markii dib loogu doortay Axmed Madobe waxana haatan socda qorshe kale oo maamulka Axmed Madobe loo geeyay gobolkaasi Gado madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado qorshaha gobolka Gado looga madax banaaneeyo maamulka Axmed Madobe iyadoo ujeedka laga leeyahay in qorshahan uu yahay doorashada soo socota ee xilibanada federaalka ka imaanaya Gado inay dawladdu maamusho olehoodana ay hoos ka tagaan taasi oo la sheegay sidoo kale inuu kor yimid madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe isagoo ana hadda ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya kulamana la leh madaxda dalkaasi ee Kenya arinta gobolka Gada iyo waliba guud ahaan Jubaland ayaa waxa ay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyay ee mid aad u xakiran iyadoona islaam maamulada Jubaland iyo waliba dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya arintaas gabi ahaanba la isku waafaqay dhanka kale xildhibaanka ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa si hoos u leeshay sida la sheegay madaxweynaha dalka Madanaha Cabdullaahi Farmaajo sida xog aanu ku helnay xildhibaan la heshiiyey madaxweyne Farmaajo ayaana ka carooday talaabo aynan ku qancin oo ku dhaqaaqay hoggaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida aan xogta ku helnay xildhibaanadan oo aan helin tiradooda ayaa la eegtahay ayaa waxa ay ka soo dhuxmoqan doonaan xisbiga weyn ee madaxda dawladda federaalka Soomaaliya laga soo yeeyay kaas oo horey loo shaaciyay in lagu dhawaaqayo qaar ka mid ah xilibanada kasoo goostay xisbiga Himilo Qaran iyo hoggaanka xisbigaas ayaa isku qabtay geedi socodka dhismaha maamulka galmudug kaas oo xilibanada qaar u cuntami waayay qaabka ay u wajahayaan xisbiga mucaaradka dhawaana iyo markii hoggaanka xisbiga Himilo Qaran ay xilkii xogeynimada xisbigaas ay ka qaadeen xiliban Cabdixakiin Macalin Axmed kaas oo ka hor yimid war kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran oo ku aadan ciidamada Itoobiyaana oo gaaray magaalada Dhuusamareeb taasi daraaddeedna xisbiga uu ka qaaday xogeynimadii uu ka hayay isla xisbigaasi Himilo Qaran taasi ayaa la sheegay inay dhalasiin oo la ka dhex sameeyo isla xisbiga Himilo Qaran isla markaasna xildhibaan ka tirsan xisbigaasi uu ku qanciyay sidii ay ugu biir lahaayeen xisbiga dhawaan uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha dalka Madanaha Cabdullaahi Farmaajo kaasoo doorashada soo socota uu kula tartami doono arrintan ayaana waxa ay ku soo aaday xilli dalku uu wajahayo oo la doorashay isla markaasna muddooyinka soo socda loo dareeri doono ololaha ka dhan ololaha xisbiyada kuwaas oo u kala ordi doono doorashada dalka ee 2021 hore sanadka dambe dhanka kale daawad yaal hay'adda socdaalka iyo waliba jinsiyaha dawladda Soomaaliya ayaa muddo dhowaad ah ka dhigay howlgalada qabashada codsiga baasaboorka ee Soomaaliga qoraal ka soo baxay hay'adda ayaa lagu sheegay in howlo farsamo iyo waliba horumarino ka socday habka baasaboorka oo geed halkin la geliyay howshii baasaboorka laga bilaabay 27 bishan ilaa 2 bisha Febraayo soo socoto howlo farsamo iyo waliba horumarino oo ka socda habka bixinta baasaboorka oo geed waxa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu wargelinayaa in laga bilaabo Janaayo 27 ilaa iyo Febraayo 2 laakiin qabashada codsiga baasaboorka ay lagu jiray war qoraal ka soo baxay maan markii ugu horeysay hay'adda soo saartay wargelin la xiriiray howlaha baasaboorka waxaana sidan oo kale sanado ka hore
هيدا سو ساعتي إن مدكو ملاكي أو شبي حنت باسبورك ولا فرس موجود يدو مركي دبنا دبلوب لابي هيدا السعودية كي جلسة الصومالية يا مدوني كودن بيسي وهرمرنكو وده ولا باسبورك يدي بيل بعيد ذكر الدون إيه شعب كل خايم وحنا الفوزية هلست باسبورك ومركي ولا مقدش الله يمانجري بس الجولة ذلك جارهنا عسمنا دول الجولة ذلك جفر حفيش اللي هو قبطع عصيدة باسبورك هلك كوبد دبده دتك جوجنا كعصون كرام ميرا ودو إسفاردها هلك قار كود نلاوس مينكر إن قاب إلكترونيكا أي كويل كرام باسبورك هدي أي إسك هدي أي صور لما استران لما أم بشرو ده هلوجب بهني يقف كربو إنه عصيدة باسبورك الصومالية تاسي أو فوزي إن مواطنين الصومالية ملك استي جوجان أدون كأي هلي كرام باسبورك الصومالية هدي عصدان إسلام مركز كاس نيبوحيان شرو ده هلوجب بهني وحاين التاني وسيف فوزين دونتا إن قف كستو مواطن أو كونو الملك استي أدون ككمدة هلست باسبورك الصومالي قوسن أنه قنمي دو كلب تودو على كواجي خوري كوفكو شعبك ملكس دو أدونك جوغو أي لباتوكو هنجرت هلست باسبوركا إسر مركاز نينو قنجرتي إن مقدشو لوغا سو سمي يدو قابب لا دير لو ماريو يدو نمارك قانا كواد كان جرتي بقوفكو نو هلو قبي هم باسبوركا الصومالي سيدان حكو هلنا تاني مركي أي آنو دابعني واركو آدن إنو وليفرن يهي شاقيان حبسيو قدك جنعو waxay soo tiri xaqiijinta arintan la xiriirta qaar kamid ah hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya oo la xiriiray warbaahinta ayaa xaqiijiyay in godka jinca uu haatan xarun u yahay nisa gobolka Banaadir isla markaana si kumeel gaar ah dadka looga shakiyo loogu baaro su'aalaha loogu weydiiyo laguna xiro inta ay baaristu socoto arintan ayaa si cad uga hor imaaneysa hadalkii dawladda federaalka ee ahaa inuu xabsigaasi xiran yahay cid dambana loo furay in loo isticmaali karin sidii hore naga kalena warbaahinta ayaa la hadashay qaar kamid ah qaar ka tirsan dad qaab dambi baaris ah loo geeyay bishii tagtay xabsiga godka jinco kuwaas oo sidoo kale la sheegay inay indhahooda ku arkeen dad xiran iyo waliba xabsiga oo caadi u shaqeynayo arrimahan oon ogaanay intaan baarista wadnay waxaa ka mid ah xabsigan inay adeegsadeen hay'adaha nabadsugidda gobolka Banaadir December 2018 xaflad ay goobjoog ka ahayeen wasiirada cadaaladda iyo amniga ee dowladda ayaa si rasmi ah loogu xiray xabsi godka jinco iyadoo oo la shaaciyay in loo bedelay akadeemiyada jinco oo lagu tababari doono ninsaha ciidamadeeda hay'adda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baxday balantii ee qaaday wasiirada iyagoo soo xaliyay shaqadii xabsiga lamana ogo sida ay dowladda ka yeeli doonto arrintan maadaama haddu ay arrintu noqotay mid banaan ku soo baxday arrintan ayaana waxa ay horey loogu dhawaaqay in gabi ahaanba xabsigaasi aan la isticmaali ugu dambeyntiina daawadeyaal faafinta feeriska ku dhaca neefmareenka ayaa si xawli ah ku sii fidaya dalka Shiinaha waxaa sidaas ay ka dhigay madaxweynaha Shiinaha Chen Qingpeng madaxweynaha ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha dowladda xilli dalkaasi looga dabaaldegayo sanad cusub ee Shiinaha ee loo yaqaano Lunar dalka waxa uu wajahayaa xaalad qalafsan waxa uu Mr. Shen sidaasi u sheegay saraakiisha sarsare feeriskan ayaa waxaa ilaa iminka u dhintay ugu yaraan 56 qof halka guud ahaan Shiinaha uu soo ritay dad gaaraya 2000 oo qof waxaana aqlabiyadda dadka ugu cudursan soo ritay ku nool yihiin magaalada Wuhan saynisyahanno ayaana sheegay in dowladda Shiinaha laga doonayo in ay dhinto heerka isku gudbinta feeriskan faraha ba'an ku haya dalkaas ee Mareykanka ku dhacaya 60% waa haddii ay tahay in cudurka la joojiyo digniin ka timid xarunta xakamaynta cudurada ee UK ayaa imaaneysa xilli ay dowladda Shiinaha ku dhawaaqday in tirada dhimashada cudurkan ay sii korodhay mas-uuliyiintan waddanka Shiinaha ayaa joojiyay adeegyada diyaaradaha iyo waliba tareenada ee magaalada Wuhan oo ah magaalo ay ku nool yihiin 11 milyan oo ruux waxaana sidoo kale laga shakiyay gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeynaya gudaha islaama magaaladaasi cudurkan oo hadda loo yaqaano 2009-ka kowf waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nooc caabuqa oo ka mid ah xanuunada coronaviruska kaas oo aan horey looga arkin bini'aadamka cyrus oo ah caabuq aad u xun oo neefmareenka ku dhaca ayaa ku dhawaa 800 oo ruux ku dilay caalamka horaantii sanadkii ka dambeeyey 2000 wuxuuna qudhiisu qayb ka ahaa cudurka coronaviruska loo yaqaano viruska tijaabooyin badan oo laga qaaday bukaanada ayaana lagu baaray sheybaarka saraakiisha Shiinaha ee waliba hay'adda WHO ayaa sheegaya in baaritaanka ku heleen in caabuqan uu yahay coronavirus ah
calaamadaha qofka ku dhacayaan caabuqan waxaa ka mid ah hargab iyo sidoo kale xanuun dhanka sambabada ah. Coronaviruskan ayaa 700 qof ka tirsanaa 8,958 qof oo fayraskan uu ku dhacay ku dilay Shiinaha sanadkii 2020. Tallaabooyin noocaas ayaana hadda laga hirgelinayaa magaalooyinka u dhow magaalada Wuhan ee lagu magacaabo Hankak oo ay ku nool yihiin in ka badan 7 milyan oo qof. Cudurka sidan oo loogu magacaabo coronaviruskan ayaana la aaminsanyahay inuu markii ugu horreysay ka dilaacay suuqa magaalada Wuhan oo in kadib ku sii fiday guud ahaanba magaaladaas. Intaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.